Amazing time. Walaalaha soo dhawaada dhamaantiin, sidii aynu ku balansanay maanta, aan casharkeena wuxuu ku saabsan yahay train reversal-ka iyo sida loo ogaado. Waxaa ka horeysa, laakiin marka hore maxaa horta muhiim inta aan looga gelinba? Horta waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah waxa la yiraahdo magare qofku inuu fahmayo market structure, qofku inaad fahmaysid markaaga hore. Haddaadan market structure-ka fahmaynin, then way kugu adkaanaysaa hadhowto inaad key level-ka loo baahan yahay market reversal-ka meesha ka sameynayo inaad fahanto, way kugu yara adkaan doonta. Marka badanaa trade marka la sameynayo, dhammaanteen hadda intaynu hadda qol ku jirtaa, I believe waanu garanaynaa dhammaanteen maan filayaa suuqan hadda waa uptrend. Yes, marabu soo noqday, waa socdaa, xaalado kala duwan buu marayaa, mara badan maray. Sidaa halkaan ujeedaan marxalad buu maray oo ranging buu maray. So waxaasoo dhan waa inta aynu fahamsanay. Laakiin su-aashu waxay tahay why dadku majority gooda ayagoo yaqaana wixii ay haddana uga guulgaari la'yihiin, oo inta badan ayaa nafsadooda ugu kalsoonay, oo tradekii marka ay gelayaan ay u cabsanayaan, ama hadday tradekii galaan ay mar walba u khasaarayaan, oo khasaaradooda u badan tahay. Khasaaro mar walba mataqaanaa forex waa imaanaya. Qofku guul mataqaanaa trade waana ku guuleysanaysaa, waana ku khasaareysaa, labadaa muran kama tahay, oo wax la hubo oo dhici doona waataas, waxba kama qaban karta. Laakiin su-aashu waxay tahay sidee ku noqonaa dad isku kalsoon oo markay tirirka sameynayaan yaqaana waxa ay ku gelayaan? Waxa muhiimaddu waa intaas. Majoritygana emotion iyo mataqaanaa walwal iyo fakir ayaan ku galaa suuqa. Haddaad adoo baqaya ama tiridka adoo hubin aad gasho waxyaabaha dhacaya, waxaa ka mid a markaas badanaa tiridkaagu ma fiicnaanayo, waa qaldamaya. Marka si taas looga gudbo, waxaynu u baahannaa marka in la helo waddo looga gudbo. Waddada keliya looga gudbi karaa marka maxaa number one, saddex qeybood weeye oo mataqaana aada muhiim u ah marka aynu ku hadlayno market isbedelaya. So midda koowaad waxay tahay mataqaanaa market mataqaanaa trending sameynaya, sida suuqaan oo kale hadda aad ujeedaan, waa suuq trending sameeyo, bush up weeye, kor buu socdaa. Ama mataqaanaa mid consolidation sameynaya, extortion sameynaya, sida kan oo kaleeta hadda aad ujeedaan, extortion buu sameynaya, consolidation buu sameeyey, weli meela uma socdo, laakiin waa la dhowrayaa. Meeshu aadi doono lama oga. So dhinac dhinac doono aadi karaa ama flat bottom ba dooran kartaa. So uma jeedno hadda uma socdo waxyaabaha la isticmaalo, laakiin waxaan usoconnaa maanta fahanka saxda suuqa. So waa loo fahmi la'yahay saxda suuqa marka dadka bilankiis ugu jahwareysan yiina dhexda uga geli karin, waxba qabsan karin, waa hal arrinaad darteed. Haddaad rabto inaad really inaad suuqan macallin ku noqoto, ood si fiican uga faa'iido, ood si fiican u fahantid, ood si fiican kalsoonidaadu mar walba aad ku qabto inaad tradiga aad samaynayso, hal shey way laga helaa. Waa inaad noqotaa qof sheekada sida loo sheegay yaqaan. Ingiriiska waxaa lagu yiraahdaa storyteller. Waxaa la yiraahdaa lacag milaayiin doolara lagu qaata. Waa dadka sheekooyinka alifa, sheekooyinka qoraxda badan ka sheekeeya. Marketkan waa story, waa sheeko. Sheekada marka haddaada baranin oo aadan qurxin karin, uma gudbi kartid tradekii aad samayn lahayd, uma gudbi kartid. Waa aadan u gudbi karin. Sababta aadan u gudbi karin waxay tahay marketkan hadda sheekadiisa halkan aynu isla samayno. Hadda su-aal aad isinaya, sheekada halkan aan ka bilowno, suuqaani meel uma socdo, mataqaanaa bayaradii isku dayay inay kor aadaan waa wadi waayeen, mataqaanaa seleradii baa aaday, haddana waa laga daba yimid, haddana ma garanaysaa bayaradiiba haddana isku dayay suuqan kor u kaxeeya, waa kaxayn waayeen, waa laga daba yimid, haddana bayaradii waa awood yeeshay, haddana waa laga soo daba dagaalamay, seleradii waa awood badiyay, haddana bayaradii baa kor u kacay, haddana way dhaafi la'yihiin. Levelkan key level buu noqday, waa arkay mar walba laga soo celinaya, waa dhaafi la'yihiin. Haddana massive mataqaanaa engulfing bearish candle baa yimid oo selera awoodle ayaa yimid, dara waa isku dayeen inay bayaradii inay joojiyaan, inay groupkan mataqaanaa ay la wareegaan suuq, wax yar bay wareegeen, waa u noqon weyday. Haddana seleradii inay sii wadaan bay isku dayeen oo loo sameeyaan, haddana waa laga daba yimid, waa la soo celiyey. So waa story. Ugu dambayntii bayarkii haddana waa
marka laakiin adiga maxaa lagaa doonaya adiga waxa lagaa doonaya waxay intaadanba horta halkaan imaaninba inay wax kuu qorshaysan yihiin se wax kuu qorshaysan yihiin waa inaad suuqa og tahay meesha dagaalka laga gelayo soo meesha dagaalka laga gelayo waa xagge suuqa hadda halkaan kale haddaynu fiirino kan waynu ognahay waa clear downtrend suuqa xaggee reversa ka dhacay hadda halkaas ka dhacay soomaali soo haddaynu hadda halkaa goyno su-aal ahaan haddaynu intaan jarno waxaan arki doonaa su-aal ahaan waxaan soo qaadanaynaa halkaas aynu ka jarayna waxaan fiirinaynaa isbeddel ka dhacay suuqa bal wuxuu yahay soo let's say waa 4 hour timeka aniga 4 hour kaan isticmaalaynaa sababta maxay tahay intradayga waxaa la isticmaala waa 4 hours yes tradekana xaggee ka samayn doonaa waxaynu ka samayn doonaa 5 minute iyo 15 minute marka intraday laha badankeen waxaan nahay intraday waan filayaa soo hal saac waad ka samayn kartaa half an hour waad ka samaysan kartaa daarto laakiin badanaa marka train reversalka wuxuu ka dhacaa 5 daqiiqa iyo 15 minute buu ka dhacaa soo aan storiga dhisno marka hal story aan dhisno suuqan 3 jeer ba reversalka aan dhacada halkan 1 1 2 3 I believe it's 3 it is yeah 3 times ba halkaas suuqa isbedela laakiin waxaa laga yaabaa 3 timeska midna inaada ka faa'iideysan oo aadan micnaha ka faa'iidin sababtu maxay tahay sababtu waxay tahay waxaa laga yaabaa reasonka ugu weyn aad uga faa'iideysan wax kale maaha market key levelkaaga iyo buttonska aad ku gelaysa suuqa iyo candleska aad ku gelaysa ee momentumka sameeya ama indecisionka sameeya ama bimbarka ama waxay waa badan yihiin aday ku taalaa kuma diyaarsana cabsida never laga bixi maayo suuqa iyo mataqaana marka tirirka la gelaya in laga baqo until storygan aad si qurux badan aad u barato kandaladu kulli inaad taqaano dadba waxaa isleedihi aad baratiin kandalada mataqaana 100 xababa aad bartaan iyo ka badanba muhiim maaha inaad baratiin inta uma ariga uma aqaano inta ugu badan waxaan ka aqaanaa kandalada iga shaquseeya aniga 30 ma dhamo 30kaas ubaan yaro aqaanaa qaarna waaba iloobaaba haddaan ayaan badan isamaan laakiin muhiimaddu maxay tahay inta muhiimka inaad ka taqaanid keliya oo storygan inaad sheegi karti suuqaana wuu soo socday wuu soo socday downtrend buu ahaa laakiin markuu halkaan yimid oo calaamadihii soo muuqdeen in bayaradu soo gelayaan meeshaan haddaadan storygaas fahmi karin micnaheeda waxba kuma samaynayso sax waxba kuma samaynayso soo laakiin haddii ay aad mataqaanaa buttons ku diyaarsan yahay mar walba suuqa because waxaa maskaxda ku haystaa go-aan baad maskaxda ku haystaa mar walba waad gaaraysaa bad decision ka lagu sheegaa intaasaa looga baxa bad decision muxuu yahay bad decision wuxuu yahay traderada suuqa say u dul fadhiyaan iska gala mar uuna munaasib ahayn halkaanoo kale halkaas markuu maray wuu sugay hadda suuqa ula momentum candlekii waa yimid soo ma market bullback buu sameeyey bullback buu suuqa sameeyey momentum candlekii waa yimid laakiin halkaa kale muu qabsanay wuu sugay halkaa markuu marayay muu la qabsanay then most likely waxaa iska dhici karta waa yar markuu kor usocday inuu reversal kugu sameeyo suuqu ku joojiyaa dhici karta because meesha aad ka gelaysaa maxaa kuu diiday inaad bullbagyada ka qaato waxaa kuu diiday go-aan malihid sababtoo ah ma kuu habaysneen qaabka u gelaysa marketka bad decisionkaasaa la yidhahda marka marka bad decision maxaa loo bixi kartaa inaad leedahay qaab habaysan 3 nooc ee inaad kandalada inaad mar walba ishaad ku haysato momentum mataqaanaa candle momentum ah mataqaanaa bimbo ama indecision consolidation kuwa sameyn intaas unbaa runtii 3 saa ugu muhiimsana kawadaala kuun waa badan yihiin soo see marka reversalka halkan ka dhacay see ku dhacay marka tusaale ahaan aynu halkan soo qabsanno halkan aan ka jaro live market kuma jirno so let's say halkaasaan ka jaraya si aynu isla garno tusaale ahaan waxaan ka wadaa suuqan hadda halkaasaan joogna intaanan sugaynay waa downtrend suuqan hadda muran kama taagna wuu soo socday then indecision candle bayn maxaa niri badana waxaan eegaynaa indecision candle momentum candle ama bin bar saddexdaas ayaanu badanaa isha ku haynaynaa so indecision ayaa yeelin maxaa ku dhigan marka 4 hours waxaa nihi 4 hoursku waxaa nihi waa meesha aynu mataqaana ka fiirinayno marketka directionkiisa markaan intraday markaan imaa waxaanu ka fiirinaynaa mataqaana trendka suuqa meesha u socdo iyo isbedelka ayaan ka fiirinaa laakiin decisionka waxaan ku qaadanaynaa 15 minute kana ku qaadanaynaa
let's say suuqa la down trend buu ahaa and then indecision baa yimid. Indecision markuu yimid aynu aadno 15 minute. 15 minute haddaynu fiirino laftigiis waa maxay? Waa indecision sax? Laftigiis waa indecision xaaladu ku jira. Laakiin laguma filla intaan trade laguma geli karo sax? Laguma geli karo waa trade laguma geli karo. So aynu marka fiirino kan ku xiga. Candle ku xigeen oo fiirinaya wuxuu noqonaya. So silverhadi waxa isku daya inay sii riixan waa riixi waa next candle baa soo baxay. So aynu hubinno marka ma jiraa isbeddel dhinaca swamka ma samaynaya candlekan 4 hours kii hadda abuurmay ee bullishka. As you can see waa engulfing candle soo baxay. So patternkan hadda samaysan magaca gooni leeyahay laakiin hadda uma joogo candle barasho waxaan u jeedaa laakiin kelimaad waxay quseeyaan momentum candle iyo bimba iyo mataqaana indecision baana quseeyaan. So indecision buu ahaa and then buy ready ayaa yimid oo awood ayaa yimid. So waxaan rabnaa inaan ogaano ma bullback yarba oo mataqaana trendki awda lagu jiray ayuu bullback u noqonayaa haddana mark waa sii soconayaa. Tusaale ahaan haddaynu fiirino hotel haddana waxay rotan haddana waxay rotan saartan qalinka istaamaha. Tusaale ahaan. So waxa dhici kara waa maxay market inuu inuu sameeyo bullback and then uu sii socdo. Sababtu maxay tahay? Sababtu suuqu waa ujeedaa intaan halkaas waa meesha key levelka waa trend line uu kasoo noqonayo. So waa suurtagal inuu halka aado inuu soo noqdo. Inuu haddii halka aado inuu soo noqdo. Laakiin markasta oo bullback sameeyo waanu eegi karnaa 5 minute ka 15 minute bal inuu trend kaasi isbedelay. Inkastoo hadda kani uusan key level yaro hoose u suuqan joogo maxaa kale oo ku cadeynaya inuu level ku yahay level fiican. Waxaa ku cadeynaya waxay tahay haddaa fiirsankan wuxuu ogyahay inuu double bottom inuu sameynayo suuqan sooma key level inay tahay meesha. So mar haddii suuq uu key level uu soo hidgareeyo waa eegeyna. Hadda halkan haddii hal ayo kale maana eegna sababtu maxay tahay weli muu gaarin level mataqaana reversal market aan dhihi karno ma u gaarin. Yes waa dhici kartaa hadda kan oo kale markuu socdo market inuu halka caadi lahaa u dhaqaajin lahaa waa suurtagal. Yes way dhacdaa inta badanna way dhacdaa. Laakiin maadaama key level ay ka jiraan suuqa markii horeba uu ka noqday taas baana quseysa. Hadduu sii socon lahaa oo halkan tegi lahaa yes marka ugu horeysa halkan dhaqdhaqaaq bullish ka yimaado 15 minute iyo 5 minute aan caadi lahayn waxaanu fiirin lahayn isbeddel baa halkan ka dhacay mise kama dhicin inuu waxa dhacaya aynu eegnaa. So aynu eegno marka waxa xaaladda uu ku sugan yahay. So waan u jeednaa sababtaan u dooranayna qaybtan maxay tahay kanaan u dooran sababtu waxay tahay waa key level. Waa suuq yimid. Meel suuqu markii horeba ka noqday ayuu yimid. So aynu ku noqono marka aynu aadno marka 15 minute xaaladda ka jirta. Su'aalaha ahaa quickly. Okay. So 15 minute xaaladda hadda loo fasaxayso inaan market ka galo looma jirto ku noqono 4 minute kina aan ku noqono. So waa iska sii wadaynaa marka. Okay. So hadda waxaanu haysanaa saddex candle baan haysanaa. So let's go back again. Inuu isbeddel la taaban karo meeshan ka socda iyo inka. So halkan maxaa kaaga cadaabda waxaan u jeednaa su'aalaha ahaan. Inaan halkaa fiirino. Break up buu marku sameeyey sooma saad u jeedno. So break up buu marku sameeyey soo sameeyey haddii saan u jeedno soo sameeyey hay buu sameeyey and then waa inuu sellerada inay soo celiyaan isku dayeen waa soo celin kari waaye and then boom another hay buu marku ku sameeyey adigeen consolidation buu galay intaan tirsan lahayn waa sugeynaa. Waxaan leeyahay again maxaa sugeynaa inaanu trade ka sameyno momentum candle. Sababta hadda kama cabsi qabno one thing kama cabsi qabno halka sheega hadda ana ka cabsi qabno muxuu yahay waxaan hadda ka cabsi qabno wuxuu yahay market intuu dhaqaaqay fake breakout to sameeyey oo soo noqdo inuu stop loss kaagi halkan ahaa inuu ta qaado oo markaas hoos u socdo. Why? Because already wuu socday market oo high low high. So
oo aynu marka ku noqono 4 hours keena aan ku noqono, waxaa jasir tusinaya macnaha sheekada sida loo dhiso oo 4 hours kanta looga dhiso lower time frame ka markaas loo aada markasta oo loola socdo. So 4 hours keena haddaynu ku noqono again aynu sii bilay gareyna. Okay, so halkaas baynu ku joojino oo iga batay dhimalaha. So hal 4 hours ka hadaynu fiirino maxaynu sugaynay ka kale hadda wuu nooga batay dhimalaha. Laakiin waxaanu sugaynay waxay ahayd in uu market kuwaad inuu ka gudbo lower high-kii ugu dambeeyey, lower low-gii ugu dambeeyey inuu jebiyo. So saa ujeedaan inuu jebiyo. So to make sure inuu kani trend saxa isbedelayeen again waa aad waxaan aadaynaa 15 minute aanu ku noqonno tusaale ahaan. So halkan maxaa kaaga cad marka suuq waa uu hoos buu socday, hadda suuq waa uptrend saxa soomaa suuq saa ujeedaan. Wuxuu sameynaya high-high iyo high-low ayuu walaaway. Haddaa rabna inaan dilba ogaano saxda isbedelka runta meesha ka socdo. Isxoogaa masi weeye kor buu aaday wuu soo dhacay mataqaana, haddana kor buu aaday intii dambe wuu fiicnaa suuqu, haddana wuu socday, haddana dhabarka buu sameeyay, haddana wuu xajisan waaye, waa shax iska ballaaran. Laakiin si aad u hubiso isbedelka dhacayay mar walba waxaa la isticmaalaa line. Linku wuu sahlayaa in uu na tusiyo isbedelka sida marketku uu trendku isu bedelay. So haddaynu 4 hours kan hadda ku noqono tusaale ahaan marketku wuu socdaa, laakiin xagee ka helnay isbedelka saxda? 4 hours kan nama tusanin aan idhaahdo sorry, mataqaana weli ma gaarin, lowahay ma sameynin oo ma jebinin, micnaha suuqa madaxiisa muu jebinin. Laakiin markaynu trade ka sameyneyno waxaanu ka samayn karnaa qaybtan, baanu ka samayn karnaa waay because hadda kani weliba si clear maaha, laakiin waa clear suuqani inuu uptrend noqday oo suuqii hoose waa laga gudbay. Aynu mid kale u gudubno marka tusaale ahaan hal xabo kalaan soo qabsano bababakee ku xiga yaa waalad oo volatilitygiisu badanaa koreysa Great Britain osi aanu soo qabanno asaga tusaale ahaan. Okay, so maxaynu raadinaynaa markaynu suuq markaynu ka hadlayno trend reversalka key levelka, markaan ka hadlayno key levelka waxaan raadinaynaa market sameynaya lower low, lower high, lower low, sax ayaynu sugeynaa. Maxaan ka rabnaa suuqaas markuu downtrend yahay inuu soo noqdo test, inuu retest ku sameeyo and then wakaso. Haddii uu dib usoo noqdo oo lower low-gii jabiyo then marketka uu jabiyo. Double top extortion markuu market kor aado maxaanu ka sugeynaa inuu sameeyo high low uu ku fail garoobo inuu sameeyo high high kale inuu sameeyo, waa double top baan dhahnaa marka soma reverse bottom ko waa reverse kisaawa sidaas u kale, ama inuu market sameynayo indecision inuu sameynayo. So aanu fiirino marka ayada waxaan biyaa. Okay, so hadda waxaan joognaa British iyo Australian pound. Waa suuqa hadda downtrend muddo dheer buu runtii kusoo jiray. Like, I'm interested. Waxaan rabaa inaan hadda waxaan rabaa inaan fiirino isbedelka suuqa. And isbedelka hadda suuqa wuxuu ku yahay, hadda suuqa halkan wuu iska bedelay uptrend buu ahaa. Waxaa laga yaabaa halkaas markuu marayo inaan dad badan fahamsiisnay, waa qaybta extortion buu ku jiray, meel u dhaqaaqaya ma jirin. Wuxuu sameeyey waxaa la yiraahdaa triple bottom buu sameeyey, oo halkan waa laga celiyey, halkan waa laga celiyey. Waxaan dhisaynaa waa maxay shac, sheekadii waan dhisaynaa. Sheeko marka la dhisayo, marka soo maarkatu meelka noqonayo kii labaladii jiray baan u fiirinayna. So shac sheekadaa dhisaynaa hadda maxay tahay? Shekadi sana waxay tahay suuqan let's say wuxuu sameeyey double bottom. Double bottom wuxuu sameeyey good chance wuxuu yahay inuu kor noqdo. Laakiin haddana marka hore ruleskaaga sharciga ka mid ahayn inuu waxay raali ahaa
اوكي لكن عادي انا مركي هوري باتنس اد سوق اد كوف اوغانيس الريفرس ماشي قد عي عادي وهذا هذا الكود دي ار سنين اما دبل بوتوم اما او مثلا هيرو هيرو شولدر اما مثلا ماركت يو سمي لو لو مثلا هاي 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 لو يو سمي هاي هاي يو سمي هذه الكود دي ار سنين ويكوير على ويكوير على كرندل سو انا سوق بس ما تسبت قاف كوسكو بدي هكا انا الشكل انا اسمي انا وصور على مرك سيكون دعوه سي سي واحد دعاه سو سوق انا راح السوق كل سوق على اصل كيس سوق جدا بول باج السنه سوق مثلا بول باج ما تري لو لو يسمي لو هاي يسمي سوق اند ذن اكستورشن بوغري باي راني ويت حيان هذانا لو لو يسمي لو لو again extortion book right and momentum candle waxa raadinaya marka waa momentum candle so momentum candle ka dhaaf iyo sa mar weeyimid yes that gashid dad qaadanay trade kan stop near blue green lines may most likely man lose trade laakiin muhiimad maxay tahay in sale lagu ogaada marka isbeddelka aan dhacin iyo isbeddelkii saxda ah so always waxaan aadeynaa waa maxay waxaan aadeynaa لو تام فريم يعني كفير من so let's say so in decision يا وحيد 4 hours كيا وحيد bullish in golden candle كان سامي so مقول كرنا هذا okay ملوك فيني هنا قالوا بس كقابة اسكندر لكن فكرة في عم ما هنا تشوف bullish candle هذا غير تكستين السوق اسكندر why because واحد عندك السوق تقول كان قيمته تقول هذا بس كسر نقله oo mutaqaana down trend soo horay iska sii wato ayaa dhacay say looga badbaadaya then we check mutaqaana soo qoomi yahay soo la isku halayn karayna so maxaa da ma muuqdo waxa noo ma soo qeyno up trend wali ma noo filan tahay internet well internet adiga aanu kala qabsan lahayn halkaan waa lagu filanay laakiin hadda lagu ma filan waayo kanal kuma ku dhaqaaqay in ay helaan la qabsan so hadda dib ugu noqdo 4 hours hadda badana marku soo halka marayo beddelka halkaas laga fiiriyaa badana haddii uu dhaqaaqay candle kan oo 3 saacadood socdaa laga yaabaa maybe waxa laga yaabaa inuu socdo 2 saac laakiin badana marku engulf ku sameeyo kan halkaas qaybaas ayaynu badana fiirina change the mesh kana so then halkan marku engulf ka sameeyay ugu horeey hadaynu ka qabsan lahayn then mataqaana market taas u wareegay laakiin muhiimadu maxay tahay option ka kala atsameen ka taa waxay tahay inaad dad badan sameeyaan ee ka faa'iideysan waa maxay mar walba inaad sugto inuu suuqa sameeyo ama taqaana high low inuu sameeyo ka bacdi inaad sugto inuu bull back sameeyo oo dad say qabsato markaas oo mid kale aad inuu soo qabsano so waxaan uga jeedaa waxay tahay dhowr nooc ayaa reversal-ka loo raacaa na at koobin ka ta market ka mid waxaan neer waxa weeye dadku noqon kala tan dadku mid waxaan neer waa bin bar kaano kala to in suuq sameeyo oo bin bar hadu sameeyo suuq oo ka sahlan tahay ina lagu filayaa ka wada kaligis ma ku filayaa marka ina trade ku sameeyo may kaligis ma uma filna yes way dadba wada dadu ma taqaan hoos ka kamid tahay ina mataqaana bin barka trade ku sameeyo dadka ku sameeyo yes marku xirmada suuqa hore ka gala hadda doonaysid aad bin bar dibba trade ku sameeyo maxaa u baahan tahay you have to wait until xirmada asaw yes wait abaa halkan haduu key level aha suuqa oo kale to yes abuu soo noqdo wala macallimiintu waa timar badan sidii halka way naga siiyaan oo hoos buu aadaa way dhacdaa inta badan لكن انت بدل ما حاف يعني انا سكت انت وحرمي ادو 5 مينيت ها و 5 مينيت ادو 10 مينيت هاف ان اور ها و هاف ان اور وي كان بعد مر كان كو خيغا ايا كو كفهم غرينايا ادو بيرشي اي كان كو خيغا دين بدل ما واد كنت اساسا من بعد مركا سوق الريفرسال كما كان سمينايو ما هو مهمه ان هو سمينايو صراحه waxa muhiima in bin bar baan waardiyeysan karnaa waxaan waardiyeysan karnaa kala extortion wax la yiraahdo
إنه سوقه indecision سمعي سوقه أنا هذا سأجنا indecision بسمعي يسمعي كبعدي سوقه كربو مركز هاي بس أنا أس أيام مهم سان لكن مدى أقول بدنا دتك أم بدنا سيف كأ ودتك بدنا كت كتر جريا كقولة سوا معي إن سوق مركز تأنو مركز تا أو سبدل إمامه إنا سجنو وحلي رادو سوق إنه سمايو هاي هاي إنه مركز سمايو إنه هاي هاي سمايو دين لو هاي سمايو دكتور كوسيف تيف قبل واحد سمي يعني لبس شو هاد شو كان هو أدوى وينه لكن هو كبر على نورمال سوق عادي كان كهذا سو كوسيف تيف واحد سمي واحد شو كان مركلة إنه سمي هاي لو بدل عكا سكتران سو وهي ترند غور مالا كوفن غريا وحال كوفن غريا وحاي هاي اللي صلا وانو لما تشير هاي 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 سنين هاي تشي يا ترند بدل كيسو ونغانيا يكوفيم نغانيا سو دكتي غار اي بي سي غاس اي بي سي مرادو سميو ممنتم كامل وين يمانا ممنتم كامل هدو يمانو هدو يمانو ايو كمالا بيان مكو ممنتم كاسي يمانو ويقاتان تريد ستوب لوس كورو هنا بعالكا اما رفلي سبيسي سوا سوق انا تريد كاغا ايو الى 1 to 3 الى كاليبات بكو قولي سنسان مركز مركز الى اداد هاي هاي سوق سوقي تمايني سوق بول اداد ان ابترين سوقي مع سوقينا انو هاي هاي سنيو هاي لو سنيو مرور بحقيقة قاعدنا الى تريد كاغا قيبتا انو كاقاعدنا معنا سو هدو سوق ويس بدلي او ريفرس السمينا يوم حاسوبينا وحاسوبينا انه هاي هاي سمينا هاي لو سمينا اند ذن وحار مركز مومنتم كاندل انه هكا كسوبخو سدا كان هدا هو سوبخاي او كلا ان ايان مركز سوبينا سو اي نو ايغنو ان وحو سو دبا دوين يا مركز ان اوك جو ان قادا شديس ان انت هذا هو تشكي دمانتي هو فاهم كتاين سوقا متغانا ترند سوق عسوين إنه ترند سمعيني إنه متغانا سوق ديارنا يو حالة متغانا كونسوليديشن إنه كتشرو وسبدل سوق ديارنا يو لكن وحاسو إنه وحاسو ترى ما يان هدي أنا النجو مركور اللهين كو أنا هدانا اللهين أي مسوق كو جلو هدانا مركور اللهين وحاسو إنه وحاسو ترى ما يان مرجع وحمهيتا واحد قفك عن نجا مسكح لأن إنه قد يارسن تحي إنه قوان قابن كرنا السوق المركان جلينو إلا إسلام مركي بهورك الجلكا سيو هورو لو قلا هورو واحد وقل يسا واحدة إنا تقعنا باتنس كالسوق إنا تقرنس سو تسوال ها السوق أنا هاد اسبدل رفاسر بو سميني رفاسر قدو سميني دمع اللوة واحد كفيرنا إنا اللوة تافرين فكفيرنا لاتسي تسوال هان سوق هذا هاي هاي بسمي دلائل كهذا نوب بدله هاي هاي بسمي لو هاي بسمي هاي هاي بسمي سو هذا أنا غيبت أنا كده اللي أقولين غيبت أنا كده اللي أقولين ده هو قوة كان يسا ملهيد مركز الله مثلاً فكرة ملهيد السوق كله يصير قابل بريس مري سو محل لما بروح بعنتا لما بروح أو بعنتا السوق هذا تريكس بدله إكستورشن بالعكس فيريا أما بين بار وسوق اسمه ريجكشن حول الاسمي هدي ادونس انا هو بيصو ان ترينك بدلي في حاجه انا لو تام فرتي انا انتر دايغا واحد متقانا مش انا مره بدارش كتب سنه كثير من وا وا فور اوس كاير وكثير من بدل كدعايا مركز تو ترين جين دعايا هذا كان بدل كان هذا دعاي 15 من هذا مركو هكا مريا دين وفيرين لاين وهو كنت سنة يا 5 مينتا إن سوق اسبدري ترين كسو هاي هاي متقارن سوري لو هاي يا لو لو أيو سمينة لكن قوان كاغا هذا اللي يدون يا إن قوان لي هذا هاي السوق عن ترين كما كنت سعنا يا أبدا بعد السنة سألوا رب يكرا واحد من واحد رب يكتب واحد تاني just one thing plan top the buttons السوق هو جايزه candlestick price action ke top ke aya ku gareysa momentum kanal ba ku gareysa ma buttons ka ku gareysa wayna ku diya san tahay and iyo ina sidoo kale na decision ina la at suuqa marka trade ka wiimaado aad ku kash hadda inta as laga helo maxaa ka baxay emotion ki wal wal ki iyo waxa sabab
ayaa kaaga baxay. So key level waa maxay? Waa isla wada garanaynaa key level. Key level waa marka meela uu kasoo noqnoqday in badan ayaa key level ah. So halkan hadda suuqu uu ka noqday, halkan wuu ka noqday, halkan wuu ka noqday. Key level micnaheedu taas wey. Isha maxaan ku haynaa, mar walba waxaan ku haynaa meelaha suuqu ka noqday ayaanu ku haynaa. Waa ugu haynaa hadda kan waa key level, kan waa key level, kan waa key level. Why? Because marar badan ayaa suuqu ka noqday. Maxaan sugaynaa inuu marketku dib ugu soo noqdo qaybtan oo markaas uu hoos hadanaa. That key level kaaga market meesha ku dhammaaday mar walba intaad fiiriso aad garan karto, way ku sahlanaysaa inaad fahanto markaas wixii markaa ka dambeeya inaad suuqa ku gashid high-high iyo high-low inuu sameeyey, high-high inuu sameeyey iyo high-low inuu sameeyey, kabacdina momentum candle inaad sugtid oo markaas suuqa ku gashid. I hope marka wax badan maahayn saad ii sheegaan maanta waxaan u soo diyaarinay, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in ma garanaysaa qaabka aan u gelinay inaad garan. Marka aad dhamaysato walaalaha qaaliga dhammaantiin kule waa sii joojinaynaa codka insha allah. CEO-geena haddana waxaan noo martiqaadayaa CEO-ga ii martiqaa duqaata, because bil iyo laba bilood waxaan ma aqrinin marka oo mataqaanaa ma soo gelinin webinaarada. Marka I hope in a good start ahayd maanta, laakiin insha allah cashare ka far badan oo ka waaweyn oo noo imaan doonaan insha allah. Haddana waxaan soo dhaweynayaa qofka waa noo xiraya insha allah. CEO-geena Maxamed Jaamac ayaa soo dhaweynaya inuu yidhaahdo kelmadihiisa maadaama waqtigii naga dhammaaday.